السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد كسر دواتان كنال كيسا سوفتوير و آلا بادو قبرتين وحيابها كسابسان ICT اي تكنولوجيا دا ما انت وحو عاشر كينو دارن يهي ترانسميشن مور محاو يهي transmission morku inta badan waxa uu la xiriiraa maxay ahayd laga soo bilaabo waqtigii la hindisay aaladaha lagu sameeyo telecommunicationka ama communicationka ee lagu wada xiriiro laga soo bilaabo ilaa waqti haadirkan aan joogno waxa uu soo maray wajiga kala gidisan iyo nidaam maxay ahayd hab wax la soo gudbiyo marka transmission morku waxa uu ku taluqaa ama la xiriiraa gudbinta dhaato ee maxay ahayd laba aaladood ay soo gudbinayaan iyagoo maxay ahayd isugu gudbinaya oo soo sii marinaya of a network ay networka ay ku wada xiriirayaan sidoo kale transmission mode-ka waxaa loo yaqaanaa communication mode ayaa loo yaqaanaa sidoo kale waxaa jira maxay ahayd mode-ku ama transmission mode-ku maxaa u qaadaa marka hore ama qaabkii ayuu dhacaa waxaa jira the direction of the following information si toos ah iyadoo ay maxay tahay aaladihii ay isugu gudbinayaan maxay ahaytay xogihii ama informationkii ayaa ay u dhacaysaa waxaa jira haddaba saddex nooc oo maxay tahay transmission mode ah oo lagu magacaabo simple mode ama simple duplex mode iyo half duplex iyo full duplex saddexda nooc ayaa transmission mode jira mid kastana bartiisa ayaan ugu tegi doonaa transmission mode-ku saddexdan ayaan u soo qaybinay saddexda nooc ayaa jira laga soo bilaabo ilaa iyo waqtigii la hindisay aaladaha lagu wada xiriiro ilaa waqti haadirkan aanu joogno saddexda nooc ayay ku shaqeeyaan aaladuhu simple mode ayaa ugu horreeyay half duplex mode ayaa ku xigay full duplex mode ayaa isaguna ugu dambeeyey oo waqti xaadirkan aaladaha aan isticmaalo ay ku shaqeeyaan simple duplex mode-ka haddaynu u tagno oo bartiisa ugu tagno simple duplex mode-ku waxa weeye dhaato loo gudbinayo hal direction oo keliya transmission in one direction only hal jooha ayaa loo gudbinayaa from one system to another system iyadoo ka gudbaysa system ama maxay ahaytay aalad oo loo gudbinayo aalad kale haddaba qodobka labaadna waxuuna leeyahay sender device that send data can only send data and cannot receive waxuu ku leeyahay aaladda senderka ah ama diraha ah ee maxay ahaytay informationka ama signalka diraysa waxay diri kartaa data keliya laakiin ma heli karto dhaato ma heli karto macnaha waa sender iyadu waa dire waxunbay dirtaa waxba kuma soo noqdaan sidoo kale on the other hand the receiver device can only receive the data and cannot send it iyaduna aalada iyaduna ah maxay tahay receiver-ka ah ee xogta helaysa ama signal-ka helaysa waxa weeye iyaduna wax ma dirto waxunbay helaysaa marka waxaad halkaa ka garanaysaa inay tahay waaqicii hore ee maxay tahay aaladaha la hindisay inay aaladaha la hindisay ay ahaayeen mid sendera iyo mid receiver ah mid dira ah iyo mid hela ah macnaha tanna waa loo diraa tanna waa ay dirtaa laakiin mid maxay ahaytay each other communicate each other ay midba maxay ahaytay ta kale u jawaabayso may ahayn tusaale waxaan ugu filan telefishinkeennu waxa weeye maxay ahaytay tusaalaha ugu dhow ee aynu tusaale kaga qaadan karno simple mode-ka aynu kaga qaadan karno sababtoo ah signalka ka yimaada satellite-ku si toos ah ayuu ugu soo dhacaa maxay ahaytay telefishinkeenna aynu wararka uga daawanaa laakiin TV-gu ma sameeyo back oo maxay ahaytay kuma celiyo signalkii uu helay marnaba kuma celiyo isagu taasi waxa weeye maxay ahaytay tusaalaha ugu dhow aynu simple mode-ka ku qaadan doono aynu ku baran karno
sidoo kalena maxay ahaytay habkaas maxay ahaytay ay aaladaasi helayso xogta ee aanay dib u celin karin waxaa loo yaqaanaa unidirectional transmission ayaa loo yaqaanaa waxa weeye wax hal jiho u socda tusaale ahaan sawirkan ka bidixda yaalla waa kombyuutar ka midigta yaallana waa kombyuutar simbal dublega smuud ayaanu tusaale kaga bixinaynaa labadan kombyuutar siday isula hadlayaan xagga fallaadh oo kasoo socota waa senderkii kaa u socotaana waa receiverkii ama helihii weeye simbal one direction hal jiho ayuu i socotaa iminka tusaale ahaan kombyuutarka fallaadhu ka socota waa senderkii kay ku socotana waa receiverkii looma jeedin karo fallaadha dib looma celin karo oo backup laguma samayn karo sababtoo ah senderka waxaanu ku naqaanaa inaanu maxay ahaytay aanu isagu soo jawaabin laakiin wax dira un laakiin receiverkuna aanu soo jawaabin ayaanu ku naqaanaa marka habkaasi waxa weeye sawirina tusaya ama imagina tusaya simbal dublega smuud advantageka iyo disadvantageka ay leedahay maxay ahaytay nidaamka simbal dublega smuud haddaynu xagga faa'iidada ka eegno waxau ahaa full capacity of the transmission medium maxay ahaytay mediumka uu wax diraya waxay ahayd mid full ah oo si buuxda ama fudud ayuu wax u dirayay sidoo kalena transmission is one way transmissionka ama gudbinta waxay u dhacaysay hal jiho aan cannot have traffic wax jaam ahna muu lahayn marka loo eego labada kale disadvantageka uu lahaana waxaa ka mida no bidirectional communication ma lahayn maxaytay laba jiho isla xidhiidhaya oo maxaytay macquul ah labada aaladood ma ay samayn karaynin communication with each other using simbalaga smuud iyagoo isticmaalaya simbalaga smuud transmissionka intaasi waxay noogu dhan transmission murkii xogtiisii oo dhammaystiran insha allahu tacaala casharka ku xigaana waxuu noqon doonaa haf dublega smuud ayaynu ku dhigan doonaa insha allahu tacaala si aanay dadku noogu caajisina usoo yaryarayn doonaa fidiyooyada iyo casharada kolley soomaalida waa wada ogahay aada uga caajista hadduu fidiyogu aada u dheeraado taniyo intaynu casharka dambe u geli doono waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.